السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحباب في الله سودو هذا قام فرانك سودو هذا قلب فرانك سودو هذا سيد الله كعك أركيسان عاصمة الجمهورية الفدرالية الصومالية مركلة وحي قعنت أوجا شيء جروب كي 91 كي وإننا أوجنا هاي وضد كا وحوي ممضى صومالية مودنين تاهي أدي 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 بيلو صعدان وحلينا جبها هي تلا لينا جبها هي مركا inay iska eegano oo iska ooyno iska daawano xal ma aha waxa la inooga baahan yahay xal baa la inooga baahan yahay aynu waxa weey maxaa ku raaday ku badbaadino sharafteena iyo karaamadeena iyo dadkeena xaaladaas waxa weey maxaa ku raaday runtii waxa weey Soomaalidu waxay tiraahdaan in buu ka boqol u talisa waynu bognaa waxaanu sanaynaa meelo badan baa in xanuunaya caasimada baa inaga xanuunsanaysa صدّن صنادوب بينو محاكرة لدى على دعين حنون كذا مركع نفتي يري إنه أصاب حينا وينو أركينا وحي كدعى سدي محاكرة دولة الله انقلابي وحوي محاكرة هذاي لوكعية وحوي سدي معنا سيرتي لكعية كابي سكاشن كي دولة نبدي ومدى الصومالية لوكعية انتنا وحوي لوكعية وحوي عنا سيرتاس وحما مركع عد إن المغدوش عن دونين إن أي ومدى الصومالية متشو inay caasimad ahaato xantaasina waxa weeye runtii waa xan in badan soo jirtay oo in badan waxa weeye maxaa ku raad laga hadlayay oo 30 sano la soo dhaafay ba dhawr iyo 30 sano ba taagnay oo la isweydiinayay waxa weeye maxaa ku raadayay waxa weeye in ay dad jiraan dad Muqdisho ma garanaysa maxaa ku raaday soo galay oo Muqdisho yaani waxa weeye maxaa ku raaday ku hantiyeystay boobkii umada Soomaaliyeed dulki laga baxay iyo guriyaha hantidii iyo waxa weey maxaa ku raaday mashaariicdi iyo warshadihi iyo waxa laala wixii dadku lahaayeen ku habsaday kuwa aan doonayn marnaba inay dawladdi dhalato dadka hantidooda haysta dadka ka taajiray dawlad la'aanta dadka waxa weey dadka dhaca dadkii magaalada caasimada ay kula xidnaayeen kuwa caasimada burburiyay sidaynu aragnay ka dhigay kuwaasi waxa weey waxay la qabsadeen oo isugu jiray tijaar iyo qaar siyaasiin shaqta waxay go'aan ku gaareen dadkaasi in aanay waxa weey Muqdisho aanay waxa weey sanawaad ka soo socda ilaa 6 sanadood ilaa inta ay ka dhimanayaan dadkii garanayay waxa weey Muqdisho ay hantida ku lahaa iyo ubadkoodiiba inta ay maxaa ku raadaa ay dhamaanayaan oo ay waxa weey maxaa ku raadaa qof Muqdisho raadkeeda garanaya inta uu nool yahay inaan dawlad Soomaaliyeed oo cadaaladii aan ka dhaanay ka dhalan ayaa horta qoran walaalaya sida haday tahay waxa way afcaashina waynu aragnaa inkastoo kooxo badan oo waxa way maxaa ku raadaan kuwa xamar jooga kuwa kale oo la shaqeeya ay jiraan oo kuwa hadda magaranaysa wali ay jabhadihii meelo badan inaga haystaan jabhadihii fikirkii jabhadaha waxa way ka dhashay waxa way maxaa ku raaday magaranaysa maxaa ku raaday burburkii maxaa ku raaday kacdoonkii maxaa ku raaday dawladdi lagu buriyay qarankii Soomaaliyeed ee jabhadihii cadawga ummada Soomaaliyeed waxa way caawinayay ee SSDF iyo magaran saxaa ku raaday SNM iyo USC iyo SBM waxa weeye fakarkoodii waa ka jira meelo badan fakarka hadii aynaan xididada u siibina Soomaaliya dawladda kama dhalanayso hadayna fakarka jabhadiisamka ee waxa weeye maxaa ku raaday ku dhisan waxa weeye maxaa ku raaday dulmiga ku dhisan hadii aynaan fakarka xididada u saarin oo aynaan xididada u siibin Soomaaliya ma noqonayso dawlad kama dhalanayso aakhirka ugu dambeysana dadka Soomaalidu waa baabaayaan sida darteed walaalayaal Xasan Sheekh waa qabqable Xasan Sheekh waa haynu niri waa qabqable waa dabadheel shisheeye waxa weeye wax dan ah haba yaraatee dadkan iyo dalkan uma hayo waxa maadaama istaas ay jirto oo dad badan oo dareenka qaba ay jiraan Soomaa wanaagsana inaynu isweydiino xagee baynu waxa weeye maxaa kula maxaa xalaa maxaa xal ah sida baynu ummadda Soomaaliyeed u badbaadinaa ummadda Soomaaliyeed hadda waxa weeye Muqdisho dawladnimadii Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed ay rabeen dawladdii nabad iyo nolol ee shacabka Soomaaliyeed ay wada u wada riyaaqayeen ee rajada iftiinka ahayd ee ay wada harsanayeen ee ay waxa weeye maxaa ku leedahay ku wada seexanayeen ee ay ku wada seexanayeen rajada soo socota waxa loo damiyay oo loo dumiyay waxa weeye waa qabyaalad weyn waa qabyaalad waxa weeye baa dawladda lagu riday xaqiiqdu waa taas weeye waxaana riday dad qowl dadka aynu sheegayno ee qowlaysatada ah ee Muqdisho waxa weeye maxaa ku leedahay ku xididaysay ee Muqdisho yeeshay
دي جاي دعان يمحكوا رضي دعه وحوي كتها شرا ذاتك أيا وحوي يمحكوا رضي عن مرنا بقى عن أقول لي دولنا ما ينكر على طول ذاتك وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أمة الله ذاتك أيا جاء وحلو بها هي مركا إني نحلك جادنا محيطة سدابة نحلك جادنا سدابة نحلك جادنا سدابة إنه استجاب بنا سدابة إنه استجاب عنا والسؤال إنه طالع سؤال شو مركا واحد تقول على يوم عسمدة وحوي يمحكوا رضي أبي صدو dul ee kibay ku gudisha abeesada bahasha la yiraahdo waxa la yiri waxa ku gudisha dul ee kibay ku gudisha meesha la yiraahdo muqdisho waxa inuu gudileysa magaca caasimada inuu gudileysa magaca caasimada inuu ku dhimanayna saadarteed waa inaynu magacaas waxa weey maxaa kula xal u helo caasimad waa inaan xal u helo halkuna waxa weey waa inaan isweydiino shacabka Soomaaliyeed weyna farintaas ay xambaaran 4 tan sano وأين الشعب كصوماليين أين فرين تاسو حوي محاكل هذاي كنتي أي وضع قاعده ودما تيد أين سلق هذا إنه وبرلمان كأين محاكل هذاي سو محاكل هذا إنه متلية وهدويه برلمان صومالي هذا وأين إنه كدر قنو أو محاكل هذا أين كو خصبنا إن أي حوي محاكل ماشين ككان عاصمة عاصمة إن أي ماشين ككان برلمانك وإن إنه كو خصبنا وأن مقرن ساي واي برلمانك وهذا يد إن متلاوي هذا وماذا أنت إذا كلام متلان مقدشوا إنه أجنهي ومقدشوا شعبك